munaasabadan loogu dabaaldegayay sanad guuradii 2004 ee ka soo wareegtay markii gobolada Koonfureed ay ka xoroobeen gumaystii Italiyaaniga midowga gobolada Koonfur iyo Waqooyi sidii dalka looga xurayn lahaa haraajiga maleeshada kooxda Al-Shabaab oo ay ka qayb galeen dhalinyaro ka kala socotay 17 degmo ee gobolka Banaadir gudoomiyaha hay'adda wada hadalka bulshada ee CCD oo soo agaasimay munaasabada xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya fanaaniinta kooxda Iftiin ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho furitaanka munaasabada ayaa fanaaniinta kooxda Iftiin waxay ku soo bandhigeen hees ku asteysan kowda Luulyo iyadoo gabar Soomaaliyeed oo ka qayb gashay munaasabadaasina ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed hirgelinta amaanka dalka gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaran ayaa dhalinyarada ka codsaday inay ku daydaan 13kii dhalinyaro oo xurnimada maanta lagu naaloonayo dhaliyay si dalka looga saaro dadka aan danta ugu jiran amniga waxaa dheena wixii fikir qaldan lagu shubay waxaa dheena inay ka soo waantoobaan ee u soo noqdaan walaalahooda muslimiinta Soomaaliyeed usna ayaa wadanahay dad aan is aqaanin ma nihin wabila tawfiq waxaan jecelnaa sanadkan sanadkiisa in Soomaaliya ay si rasmi ah nidaam u noqoto insha Allah ta'ala nabad iyo bashbash iyo buraaqo gudoomiyaha hay'adda wada hadalka bulshada ee CCD Ciise Axmed Cumar ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay kowda Luulyo xusuusta ay mudan tahay iyo kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka soo qaateen halgankii loo galay gobnimada Soomaaliya isagoo ka hadlay qaabka loo ciribtiri karo haraadiga maleeshada kooxda Al-Shabaab oo ka soo horjeeday in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay helaan nabad waa maalin dhalinyarada Soomaaliyeed ay gumaysii ugu ciribtiray ay ka diideen wadanimadooda midnimadooda shabaab maanta waxa waaye waxaan haysanaa dowlad baan haysanaa waxaan haysanaa dhalinyaro aad u fara badan kana aqoon badan dhalinyaradii hore balse aqoontu maxay taraysaa haddayna lahayn midnimo waxay ku dubnaayeen dhalinyaradaas waxay lahaayeen midnimo haddaan la imaano ugu horeen inaan shabaab ciribtirno waa inaan tukow aan u midoonaa cadowgeena garannaa shabaab ma dad Soomaali ba ma dad gumaysigii kama duwno ee 1906kii dhalinyaradii kan naga saareen kama duwno kan shabaab bal kanaaba ka daran xildhibaan caashe maxamuud cumar caashe koos ayaa isbarbardhig ku sameysay dhalinyaradii 1906kii iyo kuwa maanta dhalinyaradii waxay ahaayeen kuwa u gudanayay xorriyadda maanta aan ku noolaanayno iyo calankeenna kuruugayaan hoosasarayno waxaan ilaahay dhalinyaroy waa inaad ku dayataan dhalinyaradii hore waa inaad iska dhaaftaan balaayada iyo waxa la maleegayo waa inaad dutiga dhiisha isaga dhigtaan sidii dalkeennu maantay fafaalo fiican ku leeyahay kowda Luulyo waa maalin ku weyn umadda Soomaaliyeed oo markii ay maqlaan dadkii hore ee ka soo qayb qaatay halgankii loo galay gobnimada qaranka Soomaaliya ay ku reebayso xusuus ayaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Muqdisho iyadoo dhalinyarada maanta looga fadhiyo inay tusaale ka dhigtaan 13kii dhalinyaro ee mideeyay gobolada Koonfur iyo Waqooyi una dagaalamay jiritaanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed Diye Haji Maxamed TV-ga qaranka Soomaaliya Muqdisho